eheladiisiina ilaahay ma hoojin doona iyagana inuu sabir siiyo dadka reer jubbaland waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo waa geeri tiraanyale oo reer jubbaland ku dhacday wuxuu ahaa aasaasayaashii wuxuu ahaa nabadoonkii wuxuu ahaa duqeennagii reer jubbaland markii la yidhaahdo waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa xakan buu noo ahaa oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa allahuu naxariisto waxaa inala gudboon inaanu jaxino agoontuu ka tegayna aan madaxa u salaaxno wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto macalinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka shabaab oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da-da weyn haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo yidhaahdo warmaya manhaj baa lagu ciyaarayaa dagaal diineed baan aanu gelayaa dagaal qabiilla weligii ma gelin ku kalena ma gelin kaa diintaan gelayaayo nimankaanan diin ahaan ula dagaalamayo waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii reer jubbaland taasi waa noo taalla waxaan rajaynayaa inaan saddexda maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno wuxuu ku dhintay macalinku xaydarabaad xanuun loogu qaaday waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ajeshan qofna nusaacna kuma dari karo nusaacna kama dhibi karo taa markaa ajeshiisii buu macalinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday waxay cilladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey uu meel walba kala xayiray haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno dariiqii aan soo marin lahaynba haddii ilaahay yidhaahdo waan isku dayna inaan ku aasno xaruntiisa haddii ilaahay yidhaahdo dowlad goboleedka jubbaland magaalo madaxdeeda kuweelgaarka espaanya waana rajaynayaa insha allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waan u tegi doonaa caruurta iyo reerka meydkaas sida loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa ma iloobi doonaan taariikhda macalin maxamed iyo dhismaha cusub ee jubbaland wuxuu ka ahaa waxaana rajaynaynaa inaan meel fiican oo munaasaba ugu magac dari doono oo maxamed ibraahim aan laga iloobi doono oo qof kastoo jubbalanta la dhisay iyo sababtii loo dhisay iyo halgankii lasoo maray iyo shabaabkii laga xoreeyey iyo dadkii la isu keenay garanayaaba uu ku xusuusan doono waxaan leeyahay inna lillaahi wainaa ilayhi raajicuun ilaahay baa lahaa isagaana qaatay intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu